dhaqaaqii ciidan ayaa maanta laga dareemayaa difaaca ugu dambeeyay ciidanka dawladda iyo kuwa deegaanka ee qayb kadib dagaal culus oo shalay halkaas ka dhacay milishaadka Al-Shabaab ayaa gaadiid ay ku soo reen qaraxyo waxay shalay ku weereen deegaankan waxaana dagaal muddo socda dhaxmaray iyaga iyo ciidanka dawladda iyo kuwa deegaanka wararka ka imaanaya qayb ayaa sheegay in saacadihii la soo dhaafay halkaas ay tageen ciidamo badan kuwaas oo ka socda kuwa deegaanka xildhibaanka kala tirsan baarlamaanka Soomaaliya galmudug saraakiil ciidan iyo saraakiisha deegaanka waxay shalay ku eedeeyeen dawladda Soomaaliya iyo maamulka galmudug inay ku fiirsanayso dagaalka Al-Shabaab maalin walba ay ku soo qaadayaan deegaanka qayb saraakiisha iyo xildhibaanada waxay sheegeen inaysan helin gacantii ahayd taageerada dawladda iyo midda maamul iyagoo sheegay in taakule ay ka waayeen maamulka galmudug iyo dawladda Soomaaliya ciidanka dawladda iyo kuwa deegaanka ayaa shalay dagaal adeeg kala hortagay milishiyadka Shabaab waxaana dagaalkaasi u dhaliyay khasaare badan waxay ku hanjabeen saraakiisha ciidanka iyo xildhibaanada baarlamaanka in iyagu ay isku filan yihiin ayna qaadayaan tallaabo jawaab u ah weerarkan ciidanka dawladda iyo kuwa deegaanka waxay saacadihii la soo dhaafay isku urursanayeen deegaanka qayb iyo deegaano kale kuwaas oo doonaya inay ka jawaabaan weerarkii argagixiso oo Shabaab ay ku ekeeyeen shalay deegaanka qayb waxaa isweydiin mudan sababta maalin walba ay Shabaab ay u weeraraan qayb se yeeshee saraakiil aan la hadalno waxay noo sheegeen in kooxdan ay weli aysan ka samri karin deegaankan maadaama uu muhiim u ahaa isku xirka gobollada mudug iyo galgaduud sidoo kalena ay ka ilaalinayeen deegaano waaweyn oo ka tirsan labadaasi gobol si la mid ah waxay ku lahaayeen waxay ku sheegeen maxkamad ay ugu wicjireen dadka ku sugan gobollada mudug iyo galgaduud Al-Shabaab waxa uu ka samri laayahay qayb taas ayaana keentay in dhowr mar ay soo weeraraan ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ciidamo beeleed ayaa saacadihii la soo dhaafay halkaasi ku qulqulayay waxaana la sheegay inay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay labada beel ee dagaalka ku jirta waxay ku eedeeyeen dawladda Soomaaliya iyo maamulka galmudug ee qoqor u hoggaaminayay inay ku fiirsanayaan colaadan taas beddelkeedana ay keentay in Shabaab maalin walba ay soo weeraraan fariisimadooda waxay sheegeen inay waayeen istaraatiijiyadii dawladda ee gacanta military ee ciidan iyaga oo la tilmaamay inaysan ahayn tan mid la aqbali karo